تليا عيدن كحوق دلك الصومالية جنرال داهر آدم علمي ذكر شيء وهلي أبان دولا عيدن كحوق دلك جنرال عبد الساق ليف علمي أيام أن تحفيز كيس كلكم ما سراكيل سرى وكسعته وسارة دجاشان نقد دولة تركيا تليا عيدن كحوق دلك الصومالية أي سراكيش أسكسعته وسارة دجاشان نقد دلك تركيا لس عدي هش اسم لتري أو كسر أحسن دبو نسك حروين عصري أه والله قط أبر يدور عيدا ما دحوق دلك الصومالية إن معلمين صومالي تركيشة أي تبر جودا دلك كوسيان عيدا ما دحوق دلك الصومالية سد أو صحافة أو شرحي أبان دولا عيدن كحوق دلك الصومالية يا جرال عبد الساق ليف علمي sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jeneraal Daahir Aadan Cilmi Naqarshe ayaa sheegay in heshiiskani uu wax badan oo isbeddel ku soo kordhin doono tayada iyo awoodda ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo uga mahadceliyay dowladaha Turkiga, Mareykanka iyo Midowga Yurub dadaalada ay ku bixinayaan dib u dhiska iyo tababarada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sidoo kale mudane Hussein Hamdi Argu oo ah madaxa ugu sarreeya qaybta tababarada ee wasaaradda gaashaandhiga dalka Turkiga isla markaana u saxiixay dowladda Turkiga heshiiskaasi ayaa tibaaxay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaaban doonaan dib u dhiska xerooyinka tababarada lagu siinayo ciidamada maadaama ay dowladda Soomaaliya kala tashan doonaan goobta ugu habboon ee laga hirgelin doono xerooyinkaasi heshiiskan ayaa daba socda heshiiskii ay hore u kala saxiixdeen wasaaradaha gaashaandhiga dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya kaasoo ay meel mariyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaana haa dalka Turkiga tababar uu uga socdaa 4 sargaal oo ka kala socda ciidamada cirka dhulka iyo badda Soomaaliya kuwaas oo loo diyaarinayo inay tababaradii ay soo qaateen uga faa'iideeyaan askar kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Qadir Daahir warbaahinta kararka Soomaaliya Muqdisho